Hasta la vittoria sempre, Kakayasha. Hasta la vittoria sempre, Kakayasha. Hasta la vittoria sempre, Kakayasha. Jilka Saddahad, Somaliland. Sifi an iligista. Kurbachuk, mel walba. Waxan doonaya inaan wax nila wadaago. Kambeenkii waxaa loo qorsheeyey 2027 meelaha si nadiif ah, xamaasad leh, adduunka ku farxay ayuu u dhacay. Waxaan kaloo soo galnay damaashaad xaflad maalintii 13-kii November 2017 ee doorashada One Man Vote ahayd ay khaladaadku soo baxeen markii doorashada la soo xiray ee halka ka bilowday shaki iyo gaab weyn oo wax caadi ah. Waxaan rabaa inaan nila wadaago maanta dhalinyaradu Soomaaliland meel walba adduunka maanta waad joogtiin, qurbajoog meel walbaad joogtiin. Haddii aan ka reebno qabyaaladda, waxay doorasho ka dhacday dalka Soomaaliya oo one man vote ahayn, oo sanduuqyada shaashadaha lagu tirinayay hebel intaasoo helay, hebelaa horeeyo, hebelaa dambeeyo, hebelaa horeeyo, hebelaa dambeeyo, cumar cabdirashiida horeeyo, farmaajaa horeeyo, sheekh shariifa horeeyo, xasan sheekh maxamuud lasoo gaaray oo si nidaam ah ku wareejiyey markuu tirada ogaaday. Waxaa kaloo noo wehelisa doorashadii Jabuuti ee jiiraankeena ahayd oo ka muuqatay doorashada doorasho saliima oo aan maqlaynay hebel baa horeeyo intaasuu helay Ismaaciil, intaasuu helay xisbiga Popular, intaasuu helay hebelaa ku horeeyo, hebelaa ku horeeyo, hebelaa ku horeeyo, si dimuqraatiyad la taaban karo oo aan shaahidka ahayn tiradii aan arkaynay mar walba shaashadaha soo qabay qof walba intuu helay ayaa lagu kala baxay halka jarmalkaan joogno. Sidoo kale markii tiriska la bilaabay waxaan dhageysanaynay shaashadaha ka dhageysanaynay heblaayaa horeyso, hebelaa horeeyo, hebelaa horeeyo, hebelaa horeeyo, ay isdhaafayeen, isdhaadhaafayeen, ay sameeyeen wax yar ku kala badiyeen, ee laba xisbiid ku darsadeen, coalition sameeyeen, wax loo bixiyey Jamaica coalition. Waxaan daawanaynay tii Kenya ka dhacday, si dimuqraatiya loo kambeengareeyey, ee tuulo walba la tagay weliba nuumaj cusub bilaabeen, helikoptero ku tageen, ay ammaan haysteen. Taana waxaan arkaynay hebelaa horeeyo, hebelaa horeeyo, hebelaa horeeyo, hebelaa horeeyo, halkaasaa lagu shubtay, halkaasaa khalad ka dhacay, halkaasaa nin lagu dilay, halkaasaa wax lagu sameeyey, ee international community iyo shaashooyinkii iyo mediada ay si toos ula soconay ay caddaatay in uu raayay Uhuru Kenyatta oo laga diiday doorashadii, oo commissionka lagu qabsaday, maxkamadda lagu qabsaday, ee maanta ay taagan tahay in dib loogu celiyo, ay tahay dal dimuqraati ah. Waxaan markan nii sheegayaa waxa la qoondeeyey, lagu heshiiyo, la saxay inay doorashada dhacdo maalinta, in kambeynku ku ekaado maalintii jumcadii aan horey aan soo dhaafnay, in sanduuqyada lasoo wada aruuriyo, tirada guud lagu dhawaaqo 3 isho gudaheeda ay maalinta doorashada ku jirto. 13-kii doorashadii way dhammaatay, 14-kii shalay waxay ahayd 2, 15-kii maanta waxay ahayd maalintii doorashada lagu dhawaaqi lahaa, weli laguma dhawaaqin oo dadka waxaa lagu mashquulinayaa meediyada, sanduuq baa dhiman, kan baa dhiman, waxaa dhiman meeshii xumeeda Hargeysa u dhaweeday gabi layla oranay, waxaa la leeyahay gabi layaa dhiman, waxaa la leeyahay arabsiyo lama tirin oo 20 qof oo degan yihiin, 4 barakadood ay ku yaalaan oo ah jingado. Hargeysa oo degmooyinkeeda la garanayo oo caasimadii ah, oo sanduuqa maanta lala soo lugeyn karo ilaa meesha commissionka hadduu wada xiran tahay, xataa in la keenay sanduuqii ood weyne ka yimid sool iyo sanaag iyo togdheer, ee la keenay kii boorimay ilaa loo yacday, ilaa tuulo walba, ilaa lughaaya, ilaa buulaxaar, ay soo gaartay goobtii isla habeenkiiba, ee tiro oo la yidhi waa nasanayaan galabtii, habeenkii tirada bilaabeen oo tiro wax laga sheegin, ee haddana maalintii kale tiro waxna laga sheegin, oo meeshii wax lagu tirinayay lagu dagaalamayo, ee Faadumo Yaasiin aan aragnay diraca laga jeexo, la xiray, oo gabi leeyay dad lagu dilay, dad lagu xiray,
ibrasaabyadii wax walba handadayaan wax qarsan ma leh. Soomaalin beri horey ku maamahday wax la qariyo qurun baa ku jira. Ma weeladan commissionka u dhahay meediyadii wax laga sheegay in hebel araayo hebel araayo waa mid la isku jiifinay. Caawa waxa Hargeysa kasoo kordhay inuu Muuse Biixi ku dagaalamay commissionka uu ku dharbaaxay guddoomiyaha commissionka, waad wada garanaysiin, waana wada ogtihiin, runta ma isku sheegaysiin. Waxa kaloo jirtay in uu yiri Hargeysa lagu celiyo tirada laba jeer, ay wadani ka ogolaadeen oo tirada laba jeer loogu celiyey. Qariiradu way muuqataa, inta orange-ka ah iyo inta yellow-ga ah baaxaddu way kala weyn tahay. Inta gobol eg wadani laga doortay way caddahay. Marka weligeed waxaa la oran jiray reer waqooyiga aad berigii Muqdisho ku garanayna ugu maamahayeenay iskugu sacbatumi jireen cayaarihii gobollada markii la cayaaray. Waxay oran jireen cayaaro waa gelinka dambe, iyadoo goolal laga dhalinay. Maanta waxaan oranayaa kulmiye cayaar waa gelin dambe, laakiin wax nagama qarinayo. Caawa waqtiga aan nila hadlayo Hargeysa xabadaha ka dhacayo way bilaabatay. Xabadii ugu horeyso dhacday, xabadii labaad, xabada saddexaad waan wada garanaynaa. Berigii inay cigaal way ka dhacday. Haddii maantu aad doorateen nacas rabaa inuu xoog wax ku qaato ee dowladda kulmiyo inay wax u boobto, taa waa laga yimid. Taa dowlad dhisan oo Afrika ugu xoog badan raggii riday, raggii burca ka saaray, raggii Hargeysa ka xoreeyey, raggii naagaha Sacad Muuse xoreeyey, diraca loo geliyey, hablahoodii hortooda fashionka ku suubinayey, raggii xoreeyey waa la garanayaa. Raggii caarkiina badbaadiyey wey maanta kuwaad ku cayaaraysiin. Raggan waa la garanayaa habar yoonis ah. Inamada yaryaraa iminka been loo sheegayaayo in Biixiya mujaahid ahaay oo kana mujaahid ahaay oo Silaayaa mujaahid ahaay oo kana mujaahid ahaa, lixle waa la garanayaa. Raggii usoo halgamay xorriyadda waa la garanayaa. Ragga maanta aan xorriyadda Soomaaliland wax ku haysanna waa la garanayaa. Garxajis Soomaaliland wax kuma haysato. Soomaaliland waxay ilaalisay nabaddeeda. Soomaaliland ma ay boobin hanti dowladeed, ma ay ka qayb gelin dowladda musuqmaasuqa ah. Way aamusnaayeen, qabiil bay ka aamusnaayeen intaan oo dhan. Maantana waxa la soo celiyey in ay Soomaaliland ka dhacdo dagaal sokeeye. Uqsuma billaah, suma uqsuma billaah, ni leeyahay halkaana niga sheegayaa ilama aho. Waxaa la yidhi nin dhulbaantaha hadda ka hor wuxuu yidhi oo garaadyadii ahaa magacii ma xasuusto, wuxuu yidhi weligeey inaan rageed gunnimo kulama dagaalamin, inaan rageed ee guna gunnimo kulama dagaalamin. Marka waxaan leeyahay wax naga qarsan ma leh, waa laga yimid dimuqraatiyadii bedelow xisbi kulmiye bedelow waa laga yimid. Waxay taagan tahay maantu ciro iyo Biixi, ciro iyo Muuse Biixi ay taaganta ilaa iminka lama hayo cadad. Ilaa imankana waxaa la leeyahay kulmiyaa badiyey, shaarac wuxuu saadiyo iyo wuxuu ka dhawaajiyo hadday khalad iyo sax tahayba dowladda waa lagu hogaamiyaa waa lagu raacaa. Laakiin taabaan ka digayaa, ha u diyaar garoobaan dumarkan rag iyo dumarba ay naaga yihiin Sacad Muuse waxbaan nii sheegayaa niga maqan. U diyaar garooba inay Amazon Afrikaan ay goobtaa dad kala saari doonto markay qaraxdo, waa tan la sugay oo dowlad la aqoonsan yahay jirto. Haddii maanta doorashada la qaldo, wadani waxay ka xigtaa inay shaarac usoo degto.
شارع ما شارع نيروبي قريه ما يسن هو ما يسن عبر يونس هو ما يسن تكن ما يسن الدولة ده ماشي جبتو دولة ما جبتو دولة ما جبتو دولة ده جبتو وحكو جبتا شعب كبدن امي مقالة دقا اي ودنيا اي اسنم اه اي اندها وحكا دييو اي عامسن وحكا لنو اني راعينيا روايدي صورة ما كشرت أضياش سوال لا أنا الله اللي يسكفر يستله واحد تري ورابها عيو يخن عمسن كيدرن ورقدي ورابه وقالوا له أوجل عتر مايا كان عمسن عدرن ورابها بيحيى عيو بخت جرباين وحكوه له وحروش اللي باح عمسن أيادرن لباحة عمصن أيام ما أنت دران أمال بنان كهليو دد بختيو حرانة وحلال دورين حلاشة يا حرانتنا حلاشة حب بديسة ننقر دران ما قول استو كل مية وقر دران ياهي وحكو قر دران ياهي تاني حكم كي كل مياه شعب كو قردرة كتيرين اي دالبادين ان قردرة دي لغا قادو سلايو ما انتا نباتي سنو بمبرو حران وحكا قوين اكسرات سيدي داهي الريالي انو اولي يدير كيدا يراهو نباكا كميشا قلع الله سن ندامو قدقو وصن انان كان ير ووحو ديباني ميل مقيني قبر قل مقلي مركو حانو شاقيا هرگیسه داد خیچوگوی مخلیان هرگیسه آو حلقش حبده دعایی هداتی رادی مدولت داری دست مبلیس کاری دست مایی مل ول به کیار داد عیسی کن واقع سالی تاسی و حوی قریه یا لفیر نیا لصفی نیا قریه بله گاچ نیا حبده دعایس مرکا دو مرکا سعد موسی اون دیار گروه چبوتی از سودان کوگرسن چرتنه، اودیار گروه آدانت اوگانده از کی کیان کنی ایمانی. هدیه آبدیل نیمو کدیگتن یا نایت کلاب یا مخایدو یا رگی نه نخنیسی یهین اسعودی گلگا ورنچری نیمک سعد موسی. اما فتفا يو لا يماو اما حولا لكالي واني لقرانيا اه وحانا لك كشيغي يا راركي دالي يا رب دانون اصحابنا هولندا جوغو ميلو بجوغو سعد مصوغو خاخاياشا كميدا ووحول مكميدا ايا قصو قوحلي قبيالد ايا سفال حلو قصو قوحلي هوا بينا هوا راولي يالي هوا بينا انا دي سومالي لانكوما ايمان سومالي لان وحي كتمت جهدي رق با قد وقتشرا سومالي لان كينا رق لان قد با وقتشرا من نمخران اي سومالي نمي كينا او ميل بكتا قالمين رق لان قد با وقتشرا محمد رشيدا كميدا ايوواحا كميدا نيكي فرنبا اي ديارة دلقو قرحي حريات دا جبوتي كينا رقا هبر يونيس وچيد أو تاريخ ما نمد وشيء ولا هسي يا فيديو على صدوم يا خخان رمبو كهلا خخان أعد بوهيلي ويري ولا جلا سبب تان وهيلي تبر درة يلا ما قبيله وويني مش كدرت كترتميز قدر دي قبيلة دي أحد لجور دي يا ركع هذلي سياسة دوا هذلي وعن أهلي ده كتبرت درنا عن أهلا ده ما أنتوا ما يليو كي حق بدناه أود لها أحكم بدي إلا دون خبطه بصدر لجسوا خارو ده واحد كترت هذلي وحنو شاقيا قرحكس ميلو بوچو اهو حلال ليا قرحكس
dalka Soomaaliland hanti kuma lihid. Dadkii xaraanta qaataa dhistay dhulkii Soomaaliland. Dalka Soomaaliland magac kuma haysatid. Oo adoonsiyad ku jirtaa. Dalka Soomaaliland qiimo kuma lihid. Adiga oo odayaasha. Dalka Soomaaliland wuxuu isku bedelay sumeer awal. Waxaa la yidhi dekedda berbera sumeer awal baa leh, dekedda zeyrac sumeer awal baa leh, hargeysa sumeer awal baa leh, berbera sumeer awal baa leh, burco sumeer awal baa leh, awdala lagu heystaa oo lale sumeer awal baa leh. Dee halkani waxay isu bedeshay dekedda camar abgaalaa leh, dekedda ciise leh abgaalaa leh, dekedda marka abgaalaa leh, beeraha marka abgaalaa leh, webiga abgaali habar gidiraa leh. Dee ma taas baan yeelnaa weeyaan. Waxay la tahay waan ku ogaa isaaq inuu riyoodo. Isaaqu riyadu wuu ku fiican yahay. Wuxuu ku riyoodaa wax fiicanoo macaanoo loo shaqaysan. Waxaa la yidhi bisaddu waa xayawaanku ku tabaryar. Waxay wax ugu jeceshahay kalluunka. Ma shaqaysato, ma gaadato, kursi raaxaleh salaad bay jiiftaa. Haddii la yidhaaha kalluunka la soo baxna lama soo bixi karto oo biyaheyba nabcanta. Waxay sugtaa inay boobto ninka ilaalinayo, ninkay gurigiisa joogto, khadaduu karsado kalluunka ka xaddo, ammaankeeda sugaya xaddo. Bisaddaa maanta waa sumeer awal. Sumeer awal inuu shaqaysto wuu diiday. Wuxuu doonayaa booli qaran inuu ku noolaado maal xaraana ma dhaceyso. Wuxuu doonayaa inuu nabad ku noolaado. Dee nabadduna waxay ku xiran tahay ninka nabad doonayo, waxay ku xiran tahay si qabow inuu biyaha qabow iyo daaraha muraayadaha leh uu ku jira daabshiil iyo wax walba iyo meel walba hargeysa nuurayso meel walba uu yeeshay berbera yeeshay uu yeeshay burco uu yeeshay meel walbo iyo raggii yarowe ka soo bilaabay biliqada iyo xaaraanta ee raboor ku samaystay ee ku taajiray maanta magaalada leh waxaa loo qaatay inay dowladnimada ilaaliyaan ay fariistaan way ka badiyaan sumeer awal way og yihiin habar jeclo waxaan sheeko ku hayaa odayaasha weydiiya waxaa burco imaam ahaa sheekh suufin inay yidhaahaan odayaasha weydiiya magaaladii aa la isku qabsaday sheekh suufi wuxuu yidhi habar jeclo ha timaado ha ka adeegato haddegto hadda laakiin qurunkeedu iyo xaarkeedu dooxa gadaashii burcaha ku soo xaaraan wuxuu u diiday habar jeclo inay ku saxaaradooto burco maantana habar jeclo waxaa nahay wiilii abtigii waxaa soo naqan doonto inay goy doonto dacarbulug wixii ka xaggeeya inay goy doonto carabsiyo wixii ka xaggeeya waxaa imaan doonto inay goy doonto berbera sheekh burco go-o hawdka erigaabo laasaanood nugaal oo dhan mihi oo dhan way goy ta lagu socdo hamaray ku kala go-day hargeysana isbaaradii habar yoonisaa meel walba dadka ka baarayso waad ogeedeen in saacado lagu qabsaday airborka waad ogeedeen hotel maaweel wixii ka dhacay ilkacsi wuu joogaa maanta baliiska ku jiraa dadku way isgaranayaan raggii maryar aroo lahaa maanta waxa weeye maryo duleel way duleelaan calooshooda gaajaas ku dheji si feera
waxa la yidhi doole jeefuoko jeefuumo meeshii dab ka kaco qiiq baa la arkaa. Qiiqii muxuu noqday? Riixad udgoona nin dhargaraa baahdo cararo qaxooti aado nin baahana dhargo waad aragtay raggii futada madowa ay qaawanaya abargidin iyo ahaa abgaal ee maanta bilyoneer weeyaan way u dagaalameen way xoreysteen dhulkoodii. Habar yoolis dharigeedu wuxuu ku jiraa qori afkii. Habar yoolis diinteeda waxay ku jirtaa qori afkii. Ku jihaad dhulkaagu, dalkaagu, xaaskaagu, caarkaagu, maalkaagu. Maantu caar ma haysatiin hablihiinnaa Muqdisho hodheelada ku qayilay ee ka cararay qabyaaladda iyo shaqo la'aanta ee kulmiya keenay hablihiinnaa Yurub iyo inamadiinnaa beeraha ku jira qaar khaniisya naqdeen qaar la guursaday wax kalifay waa kulmiya 7 sano Somaliland nabadda ee al-shabaab ka jira hooyo walba jiingaday gaday inay inankeeda yar iyo inanteeda yar magufo ka badbaadiso. Waxaa la doonayaa in qoriga la qaado, qorigaa lagu kala baxo dugsi xadiid. Wallaahi milyoneer baad naqanaysi, habar jeclaa yar oo milyoneer ku naqan. Wallaahi milyoneer baad naqanaysin inda deera xoolihiisa dad qaadatiin xaq baad u leedihin, dowlad ma jirto. Wallaahi milyoneer baad naqanaysi banka dahabshiila dad qaadatiin xaq baad u leedahay oo sheer iyo micro investment ma soo bi garxajis dharagiisu xoriyadiisu guushiisu geesinimadiisa raganimadiisa waa inuu maanta muujiya. Gun ma dooneyno Somaliland, waxaanu dooneynaa raggaan nahay inaan tusno, waxaanu dooneynaa wadani waa wadanka Somaliland, waxaanu dooneynaa wadani waa garxajis maaha subeerawr ka saar. Wuxuu dagaalka waajib ku yahay habar yoonis dibad iyo gudah, wuxuu jawaab dagaalku waajib ku yahay habar yoonis hooyo ayeeyo inan, waxaanu dooneynaa isbaaradii xoriyadda inaan beerta xoriyadda dhigano een canshuur qaadno, waxaanu dooneynaa isbaaradii dekadda ee dibi iyo balaayo iyo wax kumisha lagu qaatay aan garanayn, waxaanu dooneynaa isbaaradii cirigaabo, waxaanu dooneynaa isbaaradii nugaal sool meel walba. Waxaan soo jeedinayaa esana ma nihin wadaniyaanna, waada waa warrior aada. Maanta laga bilaabo waxaan doonayaa wadani oo wadani ahayn warrior aan doonaynaa. Warrior waxaa la dhahaa gladiator, waxaa la dhahaa raggii dagaalami jiray, raggii sayidka raacay, niman iyo garweyne gaalaha iga raacina. Haddaa xoolihii duunya doonaysiin kaalay reerkayga uu yidhi, wuxuu la hadlay garween Muuse Ismaaciil buu la hadlay sayid uu ragnimo koogaa. Aawo waxaa odhanayaa niman iyo garweyne, garween haddaad duunyadiinna doonaysiin jihaadka qaada waxaa nii xaraara Hargeysa, Berbera, Gabiley, meel walba rag iyo dumarba. Raggana waa addoon, dumarkana waa sabaayo. Jihaad weeyaan ku naqda fataawada yaa been nilii sheegin. Kiina dhinto janna 7 xuurulceyn u helaya, 7 reerkii jannadu gelinaya. Kiina guuleystana maal buu helayaa? Uu xaq u leeyahay, uu canshuur bixiyay intaa oo sano 30 sano ee la cunayay. Xaqiina soo ceshta, ha sugina doorasho. Berri hadday dhaafto goosta dhulkiina kaana xoreeya, ha kaga tagina
إسحاق iyo ciida gale waa in ay iyaga yeeshaan meesh lagu kala tagaa lagu kala baxaa hasta la victoria sempre kakayaasha maca salaama